إذا إنك بدن طبعاً سنو قبيا هاي تستور كوميل جار كي دلكا أيام ما أنت برلمان كفدرال كسومالي عد أقلبية لكوميل مريي أفرت عتب أدبو إيجستا وحك بدل كي دمستر كتستور كسومالي أو إن مداي كدو ديين برلمان كسومالي كدوميا برلمان كجمهورية فدرال كسومالي شيق آدم مدوبي أيا كودا واق نتيجة عن سحنتا كورمكا هلبانه صح هذا رجع فرنا كفديا قولها شعبك واللب بقول لب يتوبن هلبان لب هلبان دي دي مجرو هلبان كأموس مجرو لب بقول لب يتوب هلانا أقبل كأذيسي وأنا أنصح سد الدرادة دستور كي أقبل وأنصح ما شاء الله هذا شعبك مقالة الجوار يا كارك تديبتي أنصح أنت دمستر كدستور كصومالية إسلام أركان كهاد لسيدة إيه وأركان وإلهي مهدي سوى سودة ويها تستور كين صومالي والله دمستري مدعوينها صومالي ماركو غور رئيسة وأوه هم بليه هنا تستور كاس أو دمستري ماركو هرونا شاقة طور الشديسة أيو شاقة نو تستور كدمستري مدعوين واقو ما حسن تا سيدة تستور كا وحي كود الناي تستور كا كسوهري دمستر كيس ما أنت أيان كو قولي ستين دمستر مدعوين بقول كو بقول ما حسن تها waxaa laga rabaa dawladda inay tartir geliso dastuurkii qabyada ku dhiman dhaamaanta dhameystirtay waxa kale oo ku dhiman xaqqa abniga shabaabka waxaa laga rabaa inay xoog ka saartid tuulooyinkii markii hore laga qabtay ayuu ku soo noqdooha waxaa laga rabaa madaxweyne abniga xooji doorashada soo socoto qof kale ma jirto qof cod waayay shacabka Soomaaliyeena madaxweynaha uu ku ay ogeysan ku doora doona saa wax uu wada garanaya Soomaaliyo dhan ku jiita inaad dawladnimada cadaalad u wato cadaalad iyo sinaan ee midnimo ayaa dawladda ku wataa waana sida laga rabo madaxweynaha boqolkiiba boqol Soomaaliya waa ku hanbalaynay waay sidaan ogsoonahay dastuurada horeeto oo la soo dejin jiray umadaan waxaa looga soo dejin jiray meelash dhaqmash ayaa ku jiray laakiin tan hadda waxa dareemaysa kulli umad Soomaaliyeed oo isku tagtay fikir kasoo un kalmay hadana ku dhamaaday inay tahay ayay arintaas muujinaysaa marka saas awgeed waxaan leeyahay arintaasi waa arrin mataqaan talaabo hore loo qaaday waaye tan labaad waxaan leeyahay dadka hadda mataqaanayay meelaha dhaliil ayaa arintaas war ruux aad haysaan oo mataqaanay arintaa lagu kordhiyo haddaad haysaan ubadda ku soo kordhiya haddii kaleeto dadka arintaa faraha ku haya oo baarlamaanka ah oo shalay aad u dirsateen arintaa ha loo daayo taasna waxaan leeyahay walaalaha mataqaanayay arintaas sida dhaliil aya dhaliilana ma sama laakiin dhaliishi mid wax toosinaysa inay tahayaan mataqaanayay ayaa wanaagsan tan kaleeto waxaa jirta xildhibaano ka mid ah xildhibaanada oo aad u ololeynaya arrinkan in laga hortago waxaan leeyahay xildhibaano uu shalay taxil baa lagu dhiibay miiska wada hadalka waxaa diidaysa gudiid waxa aad yeelaysana ku yaal laakiin bannaanka inaad ka qaalisaa waxay soo kordhinaysaa ima jirto taasna taasaan leeyahay ummad soomaaliya guul baan leeyahay nabad iyo baraare iyo midnimo allah gaarsiiyo ayaan leeyahay waxaan leeyahay dastuurka kulley shareecadi islaamka shariicada islaamka in lagu dhaqmo oo dadka bal islaama ayaa wanaagsan laakiin haddana in dastuur ummaddu ay yeelataay ka reebin mayso mataa shareecadu waxay waxyaalaha mataqaanaa waxyaalo badan ogolaanaysa ayaa jirta sida culimmadu u sheegtay waxaan leeyahay marka haddaan shareecadii lagu dhaqmayn waxa aad ku dhaqantaani ha ahaadaano wax gacmihiina aad ku samaysateen oo mataqaanaa wax mataqaan doolashay iyo ajaanib iyo mashaariic kaleeto mataqaana ay daba taagan yihiin oo layla faraynayo yay ahaan baan leeyahay wallaahi horta aad iyo aad aan soo dhaweynaa dastuurkan in la ansixiyo waa aad aad aan soo weynay oo in muddo ku jiray kumeel gaar ku jiray marka afartan cutub oo afartan jabtar oo in la ansixiyo yacni saa u nahay shacabka soomaaliyeed aad aad aan soo dhaweynaynaa waan ku faraxsanahay waan ka filaynay inay na ansixiyaan waxaan ka rajaynaynaa golaha shacabka iyo golaha aqal sare inta in ka badan inoo ansixin doonaan insha allah golaha shacab soomaaliyeed mar walba waxay u dhigan tahay dowl doorasho hadda cutubyadan cutub ka mid waxaa ku jira aan arkayay yani inuu shacabka doornaya madaxweynaha intaasaa loo qaadan karinba waaye shalay markii iyo nin oda dhaqameed ah waxa xulo doornayeen hadda maanta waxaa muddaa shacabka awooddiisa in dib loo soo celiyo oo la dhihi karo waa shacabka doornaya madaxweynaha insha allah ifraax muuse warbaahinta shabeelle
جوهر. شركه بيكو وشركه ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.